الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا دي سلامي دمال ولا لها ميل والبأجوبتان وحن الله سبحانه وتعالى كرجينا يا دمانتين. انت عافماد قبتنا إلهي إنه أسياده، انت حنوصلنا إلهي إنه عافيه. وبوغيني مركزي 4000 social English words بوغي سدحات أيام كوغودو جرنا مالين هور لبدي هور أي عشر وحان أخريني عتب كشاناد أيان أخريني قيب A iyo قيب B أيان كلا صارني عتب كشاناد مركز شاكدي اللي سعوتي أيان ربنا مانت إنان أخرينا الله سبحانه وتعالى رال هدوك النوضة شاكدا الله ومانت أنقاذ دون وحا يكو سابسنتا وحلو يقانو هالوين ومركزي دين كميدة ديمها مركزي ay leeyihiin ama dhaqan kamid ah dhaqamada markaasi reer galbeedka iyo ay leeyihiin waay taasoo mar dhaweeyto bisha inta badan waxa diintaas ay qabtaan ama dhaqankaas ay qabtaan 22 October 30 October bil waliba marka waxa malaysa sanadkii u dambeeyay dal kamid ah dalalka islaamka waliba dalalka ugu markaasi horeey oo markaas Saudi Arabia ayaa laga xusay markaas dhaqankan markaas gaalada ama diintan lagu soo bandhigay taasoo markaas ummad badan oo islaam ah ay ku noqotay fajac iyo markaas wax ay aad ugu xumaadeen marka diintaas waxa la yiraahdaa ama dhaqankaas waxa la yiraahdaa Halloween ayaa la yiraahdaa cashirkeeni ayay maanta ku soo dhaxlifaaqeen wax baan ka fahmi doonaa Allah subhanahu wa ta'ala haduu raali ka noqdaa diintaas inta badan ayaga ama dhaqankaas waxay aaminsan yihiin oo ah markaasi xus sanad la ah loo sameeyo dadka dhintay ama reer aakhiraadka ah waaye dadkaas ay aaminsan yihiin in ay ku imaanayaan si ruuxi ah ay ku imaanayaan misna ay u baahan yihiin in la quudiyo qof walbana u baahan yahay markaas inuu ka qayb qaato inta badan waxay gashanayaan maskaray wax bay gashanayaan wajiga oo irid walba ay tagayaan markaas waxay ku leeyihiin hal eray oo ah trick or treat ay ula jeedaan markaasi dhagar ama dhaqan saas ula jeedaan dhagar ama dhaqan saas ula jeedaan trick or treat ay leeyihiin marka dhagar ama dhaqan eray kala kuma dhahayaan marka oo ku imaana qofka marka waa caadi dhaqan ay leeyihiin dadka marka loo imaana ayagu naftirkood waxa ay sameynayaan guriyahooda joogan waxay u sii diyaarinayaan waxyaabo macmacaan iyo raashin iyo wax u sii diyaarinayaan qofkan banaanka taagan wuxuu xirin yahay maskaro oo isaga soo dhig waxyaabo reer aakhirada macna wuxuu ula jeedaa waa naftii ka dhimatay oo dib kugu soo laabatay maxaad siin lahayd marka dadkan wuxuu sii diyaarinaa macmacaan hadaan insaad la sameeynin ay leeyihiin dadkii oo suulka ahaa nafta aadan u jeedin ayaa ku habaaraysa ay ku leeyihiin cuqubaan kugu dhicisay ku leeyihiin waxyaabahay si aaminsan yihiin cashirkeeni ayay maanta naga soo gashay annaga markaas waxaan nahay dad muslimiin ah Allah subhanahu wa ta'ala ayaan ka magan galnay waxaan ay sheegayaan laakiin cashirkeeni maanta naga soo gashay mar waliba alaaba waxaan Ingiriiska u baranaaba waxa ay tahay in dhagarta markaas gaalada ugu markaas aan gasha ishagadiga aan iskaga ilaalino waay haddaadan iska ilaalinin way ku soo dhax qarnayaan inta badan hadda dad qaar waxa jira dhagarta gaalada aanan ku baraarugsanin ama Ingiriiskan aanan barino waxyaabo waxa arkaysaa fanaadaha isku xayeysiiyaan dadkan qomuluudka ah ama LGBT ga la yiraahdo dad wataad arkaysaa dusha ugu qoran tahay calankoodii markaasi oo la yiraahdo qaansaroobadka noo ugu sawiran tahay qofkan Ingiriis xabka kama yaqaano dhagartii oo gaalada ay la damacsaneed qofkaas oo kale waa ku jira balse qofka Ingiriiska yaqaano luuqadooda bartay fanaandaas oo kale ma xirin lahayn wuxuu dhihi lahaa qaniisiina markaas lagu xayeysiyaa markaas fanaandan xirma marka waxyaabaha muhiimada aan u baranayna luuqadaani ayaaba ahba in dhagartooda dadkaani aan ka magan galno markaasi mise iska ilaalino trick or treat aliira markaas ciwaanka waa trick dhaqan trick waa dhagar ama markaasi treat dhaqan ama dhagar aliira وعلي عشركينا سي guda galeena many different cultures dhaqamo kala gedisan oo badan have had traditions wixii leeyahay markaas dhaqano about kusan the dead dadka dhintay dhaqamooyin ay leeyihiin markaasi
oo markaasi dadka dhintay ku saabsan. dad badan ayaa jira oo yiri adduunka oo ku saabsan waxyaabaha dhintay dadkaasi. hadda waxaa jira dadka indha yartoo kale wadan waxaa laga sheegaya markaas sanadla waxay sameeyaan dadka xabaalaha ayaa inta la soo faago oo markaasi ayagoo lafahoodii ah waxay sameynayaan marka hore markii intaysan aasinba ay waxay markaasi kula aasayaan nuurad ama shay kiimikaad ah oo qofka jirkiisa markaasi aanan si fudud usan ku gogo'eynin oo markaasi lafahaas ku haynaya. markaas sanad walba qofka waa la soo bixinaa markaas tinta loo shalnaynaa qofkiiyo markaasi lafa oo dhar loo gelinaa al xisaab lagu leeyahay. marka waa kaasa dhaqamadaas kala jiro. marka anaga muslimiin hadii aanu nahay Allah subhanahu wa ta'ala ayaan ka magan galnay. inta badan laakiin Soomaalida waxaa loogu hoosgeliyaa oo liirada dhaqanka waxay uga qayb qaataa barnaamijka xuska liirada xuska oo markaasi dadka loo dhiga oo ahna markaasi aan ku aadinaa sanadka sanad aan ku aadinaa. laakiin diinta waxay ogashahay qofkaani in loo soo duceeyaa waxay ogashahay mar walba aad wax heshaa inaadan sanad ku xirin balse anaga waxaan sameeynaa sanadan u yeelnaa qofka maanta marka uu dhinto sanadka kale isla maanteedii lagu aadinaa macnaha xuskiisi. sidaas oo kale diinta waa naga reebtay laakiin se qofkan markaad wax xisab inaad wax u bixisaa markaas oo kale oo aad u bixisaa markaasi sadaqaad u bixisaa saas waa wanaagsan tahay. waayahay people dadka in places goobaha sida Ireland, China, Egypt oo Masar, Mexico believe waxay aaminsan dad markaasi souls naftu ama ruuxdu needed inay u baahan tahay food cunto inay u baahan tahay. they thought waxay u maleeyaanba the food cunada nourish inay nafaqeynayso them ruuxda inay nafaqeynayso on their journey safarkooda from ay kaga yimaadeen cemeteries qabuuraha to ay u socdaan markaasi heaven samada. people dadka had to put out waa in ay dhigaan good things waxyaabo wanaagsan for souls markaasi nafta ama markaasi ruuxda to eat ay cunta. however si walba ha noqotee if the food haddaan cunadaasi loo diyaariyey rooted ee quranta or ama spoiled ee halawda the soul nafta good mad way markaasi waxa waaye mid oo qariban waa mise dhib ku sugan. the wicked soul nafta markaasi xunna my curse waxay habaaraysaa the family qoyska ay habaaraysaa markaasi and make them waxay ka dhigaysaa starvey kuwa markaasi macluul iyo gaajo dareema diiru inta lagu gudo the winter xagaaga. waxaa la yiri another places goobo kale people dadka beget waxay markaasi bariyaan for food cunno ayay bariyaan ama ay tuugsadaan on holiday fataha that taasoo markaasi beegsi tuugsashadaasoo remembers lagu xasuusanayo the souls ruuxdii of dead ee dhimatay sentis ee ahayd markaasi mid markaasi karaameysneed. people dadka waxay xiranayaan marka intaysan tuugsi tagin waxay xiranayaan disguises ayay xiranayaan markaasi wiji xirad ayay gashanayaan ama maas garo saa cashirkeena hore kusoo sheegnay ama midabkoodii ayay bedelayaan with the hoods waxayna gashanayaan markaasi madax gasha ayay gashanayaan taasoo covers dahaaraysa their faces wejigooda. if they did not get food haddaysan cunno soo helin marka qofay tuugsanayaan haddaysan cunno ka soo helin they played waxay ku ciyaarayaan ama ay ku sameynayaan a trick dhagar on the home guriga ayay markaasi dhagar ku sameynayaan. waayahay guriga ayay dhagar ku sameynayaan baan dhahnay. for this reason sababtan ay ugu sameynayaan waxa waaye markaasi for this reason sababtan the activity wax qabadkii is known as ayaa waxa loo yaqaanaa trick dhaqan trick markaas dhagar or ama trick dhaqan laba saas u yaqaana. trick oo ah markaasi dhagara qofka loo dhiga hadduu ka badbaadana waa sidii la rabo haddii uu ka badbaadin waxa waa la dhagraya oo qiyaani waxba lagu sameeyo gurigiisa lagu ciyaaraya. haddii uu ka badbaado raashin uu dhiibana treatin waa dhaqankii sidii la rabo way amalay ula jeedaan. shortly wax yar kadib shortly dhawaan after people dadka first began markay bilaabaan trick or treat markay bilaabeen parents waalidiinta started waxay bilaabeen markaasi
sending inay u diraan their children caruurtooda to beg inay soo tuugsadaan on that day maalintaasi caruurta dhan la diraa baxso oo tuugsadaa la leeyahay haye waxay yidhi housewives dumarka guryaha gave waxay bixinayaan children caruurta ay siinayaan food cunto if they perform it haddii ay usoo bandhigaan a song hees or ama dance mise markaasi ciyaar when people markii dadka play it ay markaasi ku ciyaaraan when people markii dadka move it ay u guuraan to America ay u guuraan hay from ayagoo ka imaanaya all over the world dhammaan daafaha adduunka oo idil markay ka imaanaya they brought waxay la imaanaya this tradition dhaqankan with them iyaga ayaa la imaanaya inhabitants dadka deegaankan of villages xaafada ku nool started waxay bilaabayaan trick ay bilaabaan in the early xilli hore ay bilaabeen aliyir oo markaas 1900 ilaa 1939 ay bilaabeen jildana caruur ayaa publication waxay sameeyeen markaas faafid aquant looga baahnaa the whole country dhammaan markaasi wadanka with the tradition dhaqanka ay ku bilaabeen it became waxay noqotay very popular aan ay noqotay today maanta tweak or treaters dhagar ama markaasi dhaqmayaasha are not begging ma tuugsanayaan food cunno ma tuugsanayaan oo dad tuugsanayo cunno raadis ah macnaha ma aha and they are not scared of soul mana aha markaasi ruux laga cabsada maaha they just enjoy kaliya hadda waxay markaasi u sameynayaan enjoy raaxo the thrill ee markaasi ugu reynayaan of dressing up inay usoo labistaan like creatures makhluuq and getting iyo helitaanka markaasi candy nacnaca ghosts reer aakhiraadka and skeleton iyo qalfooftaba are favorite costumes waa dharka loogu jecel yahay but laakiin some children caruurta qaar waxay xirtaan fancy disguises ayay xirtaan markaasi maskaro ayay xirtaan like sir pirates biiqbaaq ama markaasi shimbirka midku ay xirtaan they are carry waxayna qaataan flashlights tooshash ayay qaataan instead of fires halkay ka qaadan lahaayeen dab in some places goobaha qaar children caruurta still will perform waxay soo bandhigaan songs heeso oo riddles misxar xilaalo to get say u helaan candy macmacaan ama nacnac but laakiin most of the time inta ugu badan they just say waxay dhahaan trick or treat ay yiraahdaan halkaas ayaa ku soo gabagabeynayna cashirkeedii maanta aad ayaa u mahadsantihiin subscribe ka naga iloobina salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala